madaxweynaha maamul goboleedka puntland saciid cabdulaahi danni oo maanta furay kalafadhiga labiyo kontonaad ee baarlamaanka maamulkaasi ayaa ka hadlay arrimo xasaasi a sida arrinta jubbaland gaar ahaan xiisadda gobolka gado iyo dagaalka weli ka socda magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool madaxweyne saciid danni ayaa shaaca ka qaaday in puntland ay welwel ka muujinayso xiisadda haatan ka soo cusbunaatay gobolka gado isagoo sheegay in xasilooni darro ay ka soo korortay gobolkaasi sidoo kale waxaa uu fariin u diray madaxda dowladda federaalka oo ugu baaqay inaysan caburin shacabka reer gado islamarkaana aysan ka xayrin diyaaradaha sida hore u dhacday oo kale dani ayaa sheegay in tallaabada la qaaday ee ku aadan magacaabista mas-uuliyiinta gobolka gado uusan xalka keenin maadaama ay tabashada weli taagan tahay waxaana uu ku taliyey in jubbaland loo sameeyo dib u heshiisiin si wadahadal loogu dhammeeyo arrinta gobolka gado madaxweynaha puntland ayaa dhinaca kale soo hadal qaaday dagaalka weli ka socda magaalada laascaanood waxa uu tilmaamay inay soo dhoweynayaan baaqa ka soo baxay golaha ammaanka ee qaramada midoobay ee ku aadan in somalilan ee ciidamadeeda milatariga kala baxdo aagga lagu dagaalamayo ee magaaladaasi danni ayaa ku goodiyay haddii ay somalilan ka dhiga furaysato baaqaas inay si toosa u garab istaagi doonaan ciidamada deegaanka ss khaatumo somalilan ayuu ku eedeeyey inay muddo shan iyo toban sana ha dhibaata io cabiruun ku haysay reer laas caanood dhinaca kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka somalilan cabdirasaaq khaliif ayaa gaaray magaalada garowe halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi danni iyo ku-xigeenkiisa axmed cilmi cismaan karaash labada dhinac ayaa iska xog wareystay xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka laascanood maadaama weli duqeymoay ku socdaan magaaladaasi cabdirisaaqh khaliif oo deegaan ahaan kasoo jeeda laascanood ayaa iska casiray xilka guddoomiyaha golaha wakiilada somalilan waxaana sidoo kale gebyahaan uu isaga baxay somalilan sida uu ku shaaciyay shir jaraa'id oo uu toddobaadkan ku qabtay xarunta gobolka sool si kastaba xiisada udhexeysa somalilan iyo puntland ayaa sii laba kaclaysay kadib markii uu dagaalku ka qarxay magaalada laas canood labada maamul ayaa hore ugu dagaalamay aagga deegaanka tukaraq ee gobolka sool